السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حسيت حسيتي كوريسي واحد نقادنا. رحنا نقف نبرس كقيد سلا بعض أي هاي صيني في الفيرسك. إما قبل قول كيس تحد بين إيجن نايا أها ديسمال بريسيسك. ديسمال بريسيسك إما ضمن بدرك تنا ردي وهم بلا تريوم تديسمال كاتم بيس. تري بوندي 1 4 5 6 وهم بلا رأي إم سكوت بديسمال كاتم بيس. هذاي كو لا بصدق أفر دي أفر كاتم بيا 4 ديسمال بريسيس. هذاي لا بكاتم بيا waxay imi ka tartan ka kama saxno waa 3 decimal place tan ka kama saxno waa 2 decimal place tan ka kama saxno waa 1 decimal place hal qodob baan la xusuusinayo 0 ga waa la tirinaya qodobkaas ma ku xisaabtan horeyad imi ka tusaaran hadaan haysto 1.00 waa 2 decimal place hadaan haysto 1.0 waa decimal place waa 1 decimal place hadaan 0.0 haysto waa 1 decimal place marka 0 ga marka decimal ka la joogo waa scientific figure waa la tirinaya qodobkaas baan la xusuusinayaa insha Allah and waxaan toos ka bilaabanaa tusaalaha saddexaad waxaan write each of the following numbers correct to the number of decimal places state decimal places kale no share bayn ku soo duubayna 0.3741 ayaa waxaan ku soo duubayna 2 decimal place and 2 decimal place and haddii aan eeda soo qaadano waa maxay 0.3741 baan haysana waa imisa decimal place ko laba saddex afar waa 4 decimal places waxaan qorna 1 decimal place meeki kooba tiriga inta ka dambeeyso dhammaan soo siiro gareyna halka waxaan oranayaa ma garanaysay 7 ka ka dambeeyay marka soo qaado waa 4 0 iyo 0 iyo 0 halka waxaan qoraa 0.4 maxaa ka dambeeyay hadda tusaalahan sidaa u qorno waa khald weyn waa imi ka xornay hadra 1 2 3 4 4 decimal place ku qorsan inaga maxaa laga doonayaa 1 decimal place bal inaga rabaa marka 0 yada way ku tagin marka waxa way 0 ga waa la tirinaya hadaan raaciso u bedelaya taayimka 0.40 qorno 2 decimal place bin inaga noqonaysa marka insha Allah kan la ilaaliyo qodobka labaad waxaan haysanay 0.3741 bin haysana maxaan lahaa waxaan u baahanahay inaan qorno 2 decimal place inoo soo qaada kilo aad me waa 7 kan 7 kan maxaa ka dambeeyay 4 4 kan is iyo 1 kan iska tuur waa 0 waxay noo soo baxay 0.37 bas raahna 2 1 decimal place kana waxaan lahaa 2 decimal place ayaan noqonay ka labaad ee b hadaan eegno waxaan haysanaa 0.00851 imisa decimal place bay qoran tahay 1 2 3 4 5 bay qoran maxaa laga doonayaa marka inaan qorno 3 decimal place ma hadaba marka ko laba sadex kiis saddexad waa ka eerka mooyo intan dambe labadan dambe in soo duubayna eer him ha ka dambeey 5 ka mirka soo qaado 9 bin qolays labadan 0 gare maxaan qoraa marka 0.009 ba qoray 5 ki iyo 1 ki 0 bay noqdeen hadan raacino de waxa noqonaysa ko laba sadex afar shan shanteedu baa la soo marka waa in labada 0 ka tagna 0 waa san fiin wala akhriyale marka 1 2 3 waa 2 3 decimal place okay hadaan soo qaadano 0.0851 kale waan ku soo qaadanay xusuusin baan u jeedaa waxaan oranayna hadaba in misaan qorna 4 baan u qorna ki afraad me 1 2 3 4 ki afraad waa ka 5 kan baa dul istaagay samugt maxaa ka dambeeyay 1 kan iska tuura marka down 0 way waxaan qoray marka 0.0085 ayaan qorayna bas maxaa ka dambeeyay 0 imisa decimal place baynu qorna 1 2 3 4 afar god baa decimal ka dhinaca kaaga oo de 0 yada waa la tirinaya waa 4 decimal places marka waxa way casharada fudud aad aragtaan imi halkaad ku aragtaan waxay fura u yihiin casharada soo socda insha Allah ta'ala oo dhaw waxaanu kulifay waxa aan abdigi fahamkiisa wanaagsanaado oo arayga laga baxo marka decimal places kana waa inaad xasuusi meelaha u yar complicated waxa weeyaan kuwaad xasuusiya hadda 0.0 haysto waa 1 decimal place dad 0.0001 haysto waa 1 decimal waa 3 decimal place way kuwaas ma jiraan san insha Allah ta'ala 0 yadan waa scientific figures waa la tirinaya decimal places ka si kala wax karnaayo waxaan oran karaa in tusaale ahaan 1 2 3 waa waa university 100 bay noqon karaan inta 2000 bay noqon karaan moqti marka waxa way insha Allah waxaan rajaynayaa ka faa'iideysan doontaan casharada casharada qaabka loo isticmaali kuli wad garan sababa ma galnaya youtube ku meed galiyo maxamed maad fikir ku qotan limit safa kuli si raacsan casharka insha Allah idin soo bixi doono
وهذا كل شيء نذكر في الإسلام. والحمد لله على ذلك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.